waxaa maanta si rasmi ah xilkii loogu kala wareejiyay maayarkii hore iyo maayarka cusub ee degmada Salaxley. Waxaa munaasabadan xilka loogu kala wareejinayay labada mas'uul ka soo qayb galay mas'uuliyiinta dowladda, madax dhaqameed guddida kala duwan ee degmada, odayaal haween dhalinyar iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn madasha ka hadlay maayarkii hore ee degmada Salaxley, Ismaaciil Yuusuf Xuseen, oo ku dheeraaday waxqabadkii uu qabsamay muddadii uu xilka hayay. Waxaan ku rajin doonaa golaha deegaanka ee cusub hanti isugu jirta dhismayaal, gaadiid, shaqaale iyo maxaan ku dhahay mashaariic kala duwan oo ay ka mid yihiin dhismahan hadda aynu fadhino dhaamka weyn ee isaguna dhammaaday imika riiga. Wax fara badan baan ku rajin doonaa insha allah abdullahi kariim uu dhugmadka ku qorano aanu kala seexan doonaa anigii axmed haddii ilaha idhaahdo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay inaan isdul taagno mashaariicda ugu muhiimsan ee imika aan gacanta ku haynay iyo maxaan ku lahaa doorka ay dowladda hoose ku lahayd oo keliya. Runtii mashaariicda imika gacanta aan ku haynay waxaa xagga iyaga dowlad hoose ahaan noogu muhiimsanaa waddada. Waddadu waxay noogu muhiimsan tahay waxa weeyaan marka la eego dhaqaalaha dadweynaha reer Salaxley noocyada kala duwan, marka la eego cashuuraha dowladda hoose dhammaantood waxay ku xidhan yihiin waddada. Marka guddiga waddada waxaan uga mahadcelinaynaa inay muddo dheer oo istiirtanadu soo dadaalayeen oo ay u soo dhabaradeegeen ama ay ka soo shaqaynayeen mashruuc aan lacag loo haynin oo kuwas lagu wada tabarucaad ay si kaashanayeen xukuumadda iyo dadweynaha reer Soomaaliland. Runtii sanadkan imika aynu ku jirno ayaa xukuumaddu ay samaysay dadaal fiican oo lacagtii cawilcelintahayd ayna siin jirtay ay kordhisay. Sanadihii hore aad bay u hoosaysay lacagta cawilcelinta ayna siin jirtay dowladdu. Marka nin baa maalin la waytay igu yidhi anigoo istaar jooga, warshiina haddaad lacagtan hayseen maxaad imika guddigaa ka dhibaysa eradkaga eegiseen maad bar horeba lacagahan siisaan si ay waddadii nooga dhammaato. Marka waxaanu ogeyn sanadkan inay kow noo ahayd inay xukuumaddu gacan weyn ka geysato dowladaha hoose iyadoo ujeeddada laga leeyahay tahay in maamul daadejinta la sameeyo si ay maxaan ku dhahdaa ay dowladaha hoose waxyaalo badan u dabooli karaan. Intaas kadib waxaa hadalka iska daba qaatay maayarka cusub Axmed Buraale Iimaane iyo maayarka xigeenkiisa cusub Maxamed Cabdi, waxayna shacabka degmada Salaxley ka codsadeen inay u duceeyaan in Ilaahay xilkaasi ku asturo. Waxaan dareemayaa shaqsi ahaan inaanu mas-uul mas-uuliyad umadeed runtii dhabarka u nidanay Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nagu asturo. Idinkana waxaan isku codsan lahaa inaad nagu duceysaan insha allah. Golaha ahaan dhammaanteen waxaanu nahay reer Salaxley, waxaan ka mid ahayn dadweynaha degmada Salaxley oo nimba kaalin kaga jiray hawlaha bulshada. Waxaynu qaaday runtii mas-uuliyad xilliya runtii mas-uuliyad dadkeennu nagu aamineen inaanu ka jawaabi karno baahiyaha adeega waxqabad horumar ee ay qabaan oo aan isbeddel u keenno Ilaahayna uu nagula xisaabtamayo insha allah. Kolley maanta halka waxaa noogu dhiibtay aqoon baa nabadaysaan aqoonta nabadaysaana waxay noqon doontaa ama mid aan maanta maaragtay halkaa ku dhaafilna degmada ama aanu maaragtay ku fashilna, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan noqono kuwii u shaqeeya degmada horumarna gaadhsiiya. Geestoodiigana waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, agaasimaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo soo dhaweeyey golaha deegaanka cusub ee degmada Salaxley. Waxaaynu soo dhaweynaynaa golaha cusub maayarka iyo maayar xigeenka talada la wareegaya maanta. Waxa aynu leenahay waxaanu idinka filaynaa horumar ballaaran oo degmadani gaadho. Waxaa la galay waqti lagu tartamayo horumarka oo degmooyinka dalka oo dhammi tartan ku jiraan. Waxaa la galay waqti ay dhallinyaradu hoggaanka qabteen. Annagoo idin ducaynayna waxaan rajaynaynaa inaan horumar waafi ah iyo dadaal xooga sida laydinka filayo idankaale a gashaan. Dalka oo dhan baa lagu seedhaa, laakiin degmadu iyadaa isdhisi kartaa. Cashuurteeda ayaa lagu dhisi karaa degmada. Haddii aad dhabaysaan oo ka dhabaysaan inaa wax la qabataan gruubka cusub ee dhiigga cusuba ee hamada badan hayaa, way qabsoomayaan waxaad doonaysaan. Laakiin iyagu jeebadaa lacag kuma sitaan, way soo shaqo tageen iyaga laftigoodu. Marka waxa weeyaan waxa loo baahan yahay inaynu isgarab taagno oo aynu hareeraha qabanno. Waan ku dardaaraynaa Ilaahay, waan ugu ducaynaynaa Ilaahay ku asturo. Runtii waxaan u mahadnaqayaa
dawadankii arwadnay u tanaasulay maxamuud bedel oo isagii tiimkiisii la socday runtii de anagu waxaan islahay kursiga idinkaa saaray oo annaga markii arrintu waxba qabsooma weyday nimankii sii daaya xaligga ee idin sii daaya annaga ahayd waqulga waxaan raamisanay maxamuud bedel iyo muxiyadiin iyo raggii la socday afartiin inay meesha joogay inay iyagu ka timi inay mar haddii laga batay oo arrintaa xagga uu ayardaasi martay in loo sii daayo inay iyagu go'aansadeen runtii waan u mahad celinaynaa waxaanan ku dardaaraynaa inay la shaqeeyaan waa maanta waa gole deegaano mida magaalada horumarkay ka sugeysaa degmada waxa ka sugeysaa iyaga horumar ka sugeysaa iyaga shaqo ka sugeysaa ugu dambeyna waxaa xilka u kala wareejiyey barasaabka gobolka maroodi jeex jaamac xaaji axmed mas-uuliyad baa idin fuushay mas-uuliyaddaasi waa ammaano ilaahay waa idinkula xisaabtamaya anaguna mas-uuliyiinta idinka sarreysay baanu naho waan idinku dabagelaynaa waa idinku ilaalinaynaa waa idinkula xisaabtamaynaa haddaad dariiqa ka leexataanna waa idinku soo duwaynaa waxaa loo baahan yahay rag dhalinyaraa baa tihiine xilka ninkaas ilaaha xoola ka doon ceeb uu ka qaada laakiin ninka dadkiisa u shaqeeya ee si wanaagsan u shaqeeya sharaf iyo karaam uu ka qaada xilku afar shay hadduu uu helo wuu guulaystaa ammaano aqoon dadaal iyo daacadnimo intaa haddii uu helo wuu guulaystaa ilaahay waxaan idinka baryay inuu ilaahay idinku asturo ilaahay waxaan idinka baryay inuu ilaahay idinku guuleeyo idinkana waxaa laydinka baahayay dadaal iyo daacadnimo maxamed cali aadan wararka telefishinka madaxa banaan star hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.